kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarqo meelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabdi ah khudba xasaasi inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ya roble iyo cumar finish oo raadinaya hawiye miisaan iyo magac leh oo jawaab culus ka bixiya amaba jawaab culus siiya mucaaradka ugu tunka weyn ee musharaxiinta ahi xubno sare oo ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa wada abaabul iyo dadaalo loogu jawaabaya laguna cambaaraynayo go'aanadii ka soo baxay shirkii musharaxiinta mucaaradka ay ku yeesheen muqdisho ee soo dhammaaday khamiistii ololaha ayaa waxaa wada ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo duqa muqdisho cumar finish oo ah xubnaha ugu sarreeya beelaha hawiye ee ku jira dowladda federaalka soomaaliya waxaana isku dayayaan inay helaan dad miisaan culus ku dhex leh beelaha hawiye oo naqdiya shirkii muqdisho musharaxiinta u jawaaba sidaan xogtaana ku helayna qorshahan ayaa ah in shirkii muqdisho loo muujiyo midda ay musharaxiinta beel gaar ahi ku diidan yihiin hoggaanka dalka kuna carqaladaynayaan amniga musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ayaa intooda badan ka soo jeeda beelaha hawiye guddoomiye cumar finish ayaa isla doraadba sidaas u muujiyay shirkii wuxuuna mucaaradka ugu yeeray kuwa ka shaqaynaya fidno isaga oo aayado qur-aan ahay u soo daliishaday in la dili karo taasi oo cambaarayn xooggan oo ay ka dhalatay halkaasi si kastaba maadaama cumar finish ku jira dowladda waxaa la isku dayayaa in la helo xubno hawiye ahi oo aan dowladda ka mid ahayn sida odayaasha culimada ganacsatada haweenka iyo aqoon-yahanada dhanka haweenka ayaa waxaa loo xil saaray marwada madaxweyne farmaajo saynab macalin oo iyadana hawiye ahay shalay ayaa masaajidda magaalada muqdisho qaarkood waxaa laga abaabulay culimo khudbaddii jimcaha ahay kadib aad u dhaliilay shirkii muqdisho iyo xubnaha mucaaradka inkastoo masaajidadaasi badankooda ahaayeen kuwa ay maamulaan beelaha banaadiriga ah iyada oo kuwa hawiye inta badan ay diideen waxaa sidoo kale jira odayaal iyo dad kooban oo beelaha hawiye ka soo jeeda oo shirkaasi dhaleeceeyey hase yeeshee waxaa la sheegay inaysan ahayn dad saameyn iyo magac lehba xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in inta badan dadka miisaanka iyo magaca leh ee beelaha hawiye ay diideen abaabulka roble iyo finish ayaga oo sheegaya inaysan dhex gelayn dad isku haya siyaasadda oo aysan diyaar u ahayn inay arrintaasi u rogaan mid qabiil dhinaca kale waxaa suuragal ahay in la qabto bannaanbax shirkaasi lagu diidan yahay inkastoo aanan la hubin hase ahaatee roble iyo cumar finish ayaa meelo badan galgalaya maadaama looga awood roonaaday dadkii ugu badnaa abid inay taageeraan shirkaasi kastaba ha ahaatee lama oga dadka ay heli doonaan isla markaasina cambaarayn doono shirkii musharaxiinta oo durbaba lagu kala baxay dhinaca kale dowladda soomaaliya oo shaacisay tirada dadkii ku dhintay qaraxii xalay ka dhacay magaalada muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey weerarkii ismidaaminta ahaa oo xalay lagu qaaday maqaayadda jalaato dafino oo ku taala waddada aada garoonka diyaaradaha aadan cadde wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayaa xaqiijisay in qaraxaasi ismidaaminta ahi ay ku dhinteen 8 qof sidoo kalena ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan waxaana dadka qaraxa ku dhintay u badnaa dhallinyaro wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya cusmaan dube ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii dadkooda ku dhintay waxa uuna caafimaad u rajeeyey dadkii dhaawacmay isagoona xusay in dowladda garab siin doonto dadka dhaawacyada qaba dhinaca kale madaxda dowladda oo loogu digay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni iyada oo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed uu sheegay in wareegga koowaad uu madaxweyne farmaajo ku guulaysanayo doorashada dhowaan in dalka ay ka dhacdo la filayo ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay musharax madaxweyne soomaaliya jibriil ibraahim cabdulle oo shalay muqdisho soo gaaray jibriil ayaa waxa uu sheegay in hadal aan la jeclaysan uu ahaa warkii uu sheegay mahdi guuleed taasna aan loo baahnayn balse laga sugaayo hadal wax ka beddelan xaaladda dalka uu ku jiro sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ay qabaan walwal ku aadan dalka iyo halka loo wada maadaama laga cabsi qabo in doorashada ay ka dhalato isqabqabsi siyaasadeed waxa uu dowladda ku eedeeyey in aysan dhaafin waxqabadkeeda waddada maka almukarama taas oo uu tilmaamay in ay ka dhaxashay dowladihii ka horreeyey uuna dhammaaday hal abuurkii dowlad dhiska ayuu yidhi qarax xooggan oo magaalada muqdisho haraya islamarkaasina maqaaxid dhallinyarada keliya ee ku caweyso islamarkaasina jallaatada iyo nasiinada u tagto ayaa halkaasi dukum daakum laga dhigay wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxa ka dhashay jallaato dafino islamarkaasina tuhun weyn ayaa iminka laga qabaa hanjabaadii cumar finish wararkii ugu horreeyey ee aan ka helayno khasaaraha qaraxii ismiidaaminta ahaa ee caawa ka dhacay maqaaxidda jallaato dafino ee magaalada muqdisho ayaa sheegaya inay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof
ayada oo 10 kale ay ku dhaawacmeen xogta qasaaraha ayaa waxa warbaahinta u xaqiijiyay goob joogayaal iyo ila wareediyo amni adeega gurmadka degdega ah ee amin ambulance ayaa sidoo kale xaqiijisay geerida 7 qofood iyo 10 qofood oo dhaawacay weerarka ayaa fuliyay qof soo xirtay jaakada waxyaabaha qarxa laga buuxiyay kaasi oo gudaha u galay maqaaxida kadib isqarxiyay jalaad dafiina ma lahan waardiyo hubaysan waxaana albaabka jooga qof haysta gacan dhawaaqa oo dadka maraya qofka isqarxiya ayaa markii uu yimid goobta qofka isqarxi rabay oo la isku dayay in gacantiisa la mariyo wuxuu xoog ku galay goobta maqaaxida ay kadibna durbadiiba ayuu isqarxiyay intii aanan halkaasi gacan marinta la marsiinin sidaa ayuu isku qarxiyay jalaato dafiina ayaa markii weerarka uu dhacayay waxaa ka jiray mashquul xooggan iyada oo sida oo kale habeenada jimcaha ay tahayna meel aad u mashquul badan islamarkaasina dhalinyarada magaalada muqdisho aad isugu yimaadaan waxaa goobta ku badan shaqaalaha dowladda iyo dadka ka agdhow waxaana xitaa mararka qaar taga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee allah u naxariisto ayaan leenahay dhalinyaradii wax soo baratay islamarkaasina halkaasi ku shahiiday qasaaraha waxaa macquul ah inuu bato wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa dhinaca kale waxaa durbadiiba tacsi soo diray xasan sheikh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda soomaaliyeed ee heladii ay ka baxeen muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxii jallaata dafiina dhaawacana waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah waxa uu yidhi waa habeen kale oo murugo badan oo aan weynay dhalinyaro indha u ahaa ummaddeenna soomaaliyeed waa waajib ina wada saaran inaan u midowno ka hortaga cadowga si aan ummaddeenna uga badbaadinna ayuu yidhi cadowga isla dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheikh shariif sheikh axmed ayaa durbaba tacsi soo diray innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ay argagixisadu ku weerareen maqaaxida jallaato dafiina magaalada muqdisho halkaas oo ay ku geeriyoodeen dhalinyarada mustaqbalka dalkeena muhiim u ahaa ayuu yidhi waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii marxuumiinta naga baxay allaha u naxariisto anigoo dhaawacyada alle uga baryaya ayuu yidhi caafimaad degdeg ahay ugu dambeyntii waxaan ku boorinayaa adda amniga ee dowladda inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga anigoo ugu baaqaya inaysan ka weecan kana mashquulin howlihii loo igmaday ee sugidda amniga si gaar ahi xilliga kala guurka ahi ayuu yidhi sheikh shariif sheikh axmed si kastaba ha ahaatee waxaa soo daba dhacay wararkii ugu dambeeyey dadka qaraxa ku dhintay waxaa ka mid ahaa 2 wiil oo ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda soomaaliya waxaana sidoo kale dadka waxyeelada soo gaartay ka mid ahaa shaqaalaha dowladda iyo dad shacab ahi baraha bulshada ayaana si weyn looga dareemayaa saameynta uu qaraxa reebay waxaana baraha lasoo dhigayaa sawirada dhalinyaradii qaraxaasi ku dhintay kuwa oo murugo badan ku beeray asxaabtooda kana tacsiyeynaya islamarkaasina qof walba oo qofkaasi garanaya baraha bulshada halkaasi dareenkiisa muujinaya goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya kuwaasi oo uu kuurgalaya khasaaraha uu reebay qaraxa mana jirta ilaa iyo hadda faahfaahinno badan oo qaraxaasi ka bixiyeen laamaha ammaanka soomaaliya qaraxyada ay fulinayeen dadka waxyaabaha qarxa jirkooda ku soo xira ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya magaalada muqdisho waxa ayna qaraxyadani cabsi badan ku abuurayeen shacabka taga goobaha lagu nasto laguna shaaho islamarkaasina maqaaxidaha qaarkood ay yimaadaan dadka dowladda soomaaliya ku jiro si kastaba ha ahaatee dhalinyarada soomaaliyeed qaarkood ayaa la leeyahay ma tagaan meelaha ay dadka shaqaalaha dowladda inta badan yimaadaan hase ahaatee ururka al-shabaab ayaa inta badan ugaarsada qof ka tirsan shaqaalaha dowladda meeshuu tago in ay dadka la jooga qarxiyaan wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa khasaaraha rasmiga ah fadlan nala joog